bismiillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ba khiyaarta hawada nagala socota ku soo dhowaada daawadayaal warbixinaan uga hadlayno wararkii u dambeeyey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo xiisado dagaal oo xooggan ay ka jireen waayihii dambeba arrimo badan oo cusub daawadayaal islaam markaasina la xidhiidra colaadaasi ayaa soo kordhay iyadoo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool taallada shuhadada meesha loo bixiyey ay dhallinyarada jamaahiirta qaarkood shalayto isbedel ku sameeyeen taasina ay buuq dhalisay ayna ugu dambeyn isugu yimaadeen qaar ka mida mas-uuliyiinta ss booliiska iyo dhallinyarada jamaahiirta oo xal kama dambaysta arrintaasi ka gaadhay dibna sideedii hore taallada loogu celiyey arrimaha la xidhiidha iyo waxaa dhaliyey khilaafkaasi faahfaahinayaynu ka bixin doonaa daalla idmo somalilan dhinaceeda waxa ay sheegtay in calaamadii soomaaliya iyo ss ba laga dejiyey laascanood isla markaasina argagixisadii markii horeba aynu sheegaynay in ay meesha iyadu joogto calankeedii laga taagay mas-uul sare oo somalilan ka tirsanayaa sidaasi yidhi maxay kula tahay hadalkaasi ka soo yeedhay mas-uulkaasi oo xogogaal aynu ka wada nahay sida uu wax u dhacay iyadana faahfaahiniyo sida ay noqon karo hadalkaasi warkeennaad kaga bogan doontaan ciidamo cusub ayaa soo gaadhay magaalada laascanood agaagaarkeeda kuwaasi oo ka imaaday dhinaca gobolada sanaag iyo nugaal faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doona du aaleydmo taarikhdu waa tobanka julaay sanada labada kun iyo saddex iyo labaatanka waana habeennimo talaado ah kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horreyn baa daawadayaal aynu ku bilowno magaalada laascaanood ee xarunta gobolka <simitation> sool o sida aynu ka wada dhereegsannahay xiisad colaadeed oo xooggan ay ilaa iyo shantii bilood ee lasoo dhaafayba ka socotay ayaa ilaa iyo hadda xaaladeedu sidii ay maraysaa haddynu ka horrayno ciidamo ayaa soo gaadhay ama ku soo dhow magaalada laascaanood kuwaasi oo ka imaaday dhinaca puntland ciidamadan ayaana qayb ka noqon haya difaaca loogu jiro magaalada laascaanood iyo deegaanada kalee sc mas-uuliyiinta sc iyo dadkaiyagu sidaweyn oogu lugtale arimaha kama dambaystae dhinacasc ayaa laga soo xigtay inay doonayaan in ciidamada somalilan awood ay u adeegsadaan isla markaasina ay ka saaraan degaanadas ay kaga sugan yihiingu horeyso gooja cade oo ah saldhiga ugu weyn ee ciidamada somalilan ay kusugan yihiin oo udhow magaalada laascaanood awood xoogan ayay rabaaninay saaraan

عرض

galay taalada huhaada meaoo bi e bartamaa magaalada lascaarood ayuu sawir ku galay waxaana ka anaaay dhalinyarada jmahiirta marki a anan adib waaateeriji dhammaanba wi calaamad hakaas <muchas> ku yaalay ayy tirtireow maririjado rij aiku doort in oolxumo a ku taay

ayay ka tirtireeno calaamad madow oo camal foolxumo iyo ay ku mujinayaan nacaybka asaga ay u qabaan ayay sidaas u marmaryeen wax argagixiso calankeed baa la sura iyo wax sidaas la yiaado ma jirto cid argagixiso calankeed meel suran karta ma jirto oo ayadiibaab argagixisadaas la sheegayo la wada raadinhaya marka magaalo

shaya intaaso dhansoo dhex joogay inay goaan ka qaataan islammarkaasina wax layskaga ogaado suurtagalmaa ruux intuu iskasoo tago dadiskasoo dhex maro oo waliba dada qaarkood ay soo dhaweeyaan meeshuu raba inuu tago aduunka cid kasto la dagaalsa sirdoomba earsaea daaaaeegsaa xiigajoogdurhaaabaari

go-aanna laga like, sameynayo arrimaha so, la xidhiidha somalilan waxay aada yo aada uga hadashay arintan si, ay dhallinyaradu shalayto rinjiga buluugga hataaladaasi ay ku mariyeen wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed ayaa waxa uu sheegay in wax ay in badan sheegahayeen waa sida uu yiri oo ahaa argagixiso ay hadda si toosa uga soo shaac baxday oo calankii argagixisada laga taagay magaalada lascaarood hadduu s a c yahay iyo haddii uu soomaaliyaba yahayba calankii horee ka taagnaa iyo calaamadii hore ku taallay oo dhan in meesha laga tuuray ayna hadda ciddii saxda ahayd ee dagaalka waday ay soo shaacbaxday oo calankeedii ay sudhay sidaas ayuu sheegay wasiirka odayga ah ee somalilan waxaa kaleo uu eedeeyey wasiirka dhinaca puntland oo uu sheegay inay ciidamo horle soo direen oo tira badan kuwaasi oo soo gaadhay tukaraq ilmarkaasina kusoo dhow ama kusoo wajahan magaalada laascaanood arintaas way jirtaa markii xoga badananuraadin in ciidamo horle ay imaadeen oo ay dhinacaas ka imaadeencdamotira badanoo beelaarte ah

wax kasto soo kordha caalamku xogogaal ayuu ka yahay xataa satarlytka maraykanka iyo reer galbeedku mar walba sawira ayay ka qaadaan waxa meesha ka jirana way la socdaan cidna marka hadda laguma qulaamin karo argigixiso ayaa halkaasi tagtay nimankiiba iskhilaafay isagoo dhahaba oo yaab oga roonayd baan is leeyahay oo markaasi xun in laga qaadan lahaa ama ay uga dhowaan lahayd hadalka wasiirka n wasiirku sidaas ayuu sheegay arinta kalena aad buu uga hadlay waxaa kaloo iyadana la yaab lahayd wasiirku inuu sheegay in puntland dagaalka ay ku jirto soomaaliya aysan kula jirin dowladda federaalka ee soomaaliya ayuu sheegay in aysan iyadu lu ku lahayn ciidamada meesha la keenhayo iyo dagaalka lagusoo qaadhayo somalilan balse ay puntlan gaar u tahay ninka deni lagu magacaabo dowladu hogaamiyo ayuusheegay inay gaarutahay iyadoo waayihii dambeba aynu arkaynay somalila oo waagii hore diqadoon jirtay madaxdeeduadqaoon jirenmarkalasoo sheego dhinaca dowlada federaak somaalia hada inay xigtaysanhayaan irirkii somalihii iyo ururadii iyo wa hoosta wax layska yiraahdayba dowlada federaalk hadda hadda elrgiga kuma kicin hayso mas-uuliyiinta somalilan oo iyaga waxaaad moodaa inay iska ilaalinhayaan wax dowladaasi wax onlidi-aynu afkooda ka soo baxo si kastaba arimahaasi ayaa daawadayaaljirayqodobkeenmummaaraaa magaalada laascanood la yhaahda dagaal baa ka socday qarankeenna somalilan raalli kama aynu nihiin dagaaladaasi sida ay u dhaceen waa waaye iyo duruuf siyaasi ahoo ka abuurantay waayaha ka jira aagaas iyo eriyadaas madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda somaliland qaranka somalilan ay diyaar u yihiin in maxaanku idhaahdaaye arrintaa dowladda somalilan ay doonayso in xabajoojini dhacdo in wada hadal nabade dhaco in dagaalkaasi joogsado

سبحان الله سبحانه وطنه موضع ارنك او حوضة حوضة ادوية دا اللوغة يقعنو ارقى جحيسو او الشباب ايكو كتهاي دولة دا سومالي لاندرنا ارنك شرحاتكو فلان ايي كب حسي حدادن ايه نفردنو ايي ايقونا اييقو محابستي لقبتي ايي ارنك الشباب كتر سنا jeelasha <laughs> somaliland ay ku jiraan si wanaagsanna loogu haya hadda dabayaaqadan u dambaysa ayaamahan u dambeeya sida aynu ka war hayno calamo fara badan baa ariyada lagu <laughs> sitay waxa weeye calankani waa kii soomaaliya kani waa kii puntland kani waa kii acc waxa waa laga wada saaray iminka khadka asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey moobiladiina ka wada hadlaysaan calankii madooba ee al-shabaab ayaa lagu sameeyey somalianad waxay maanta cadaynaysaa in murankii ka taagnaa ama jimciyadda qurmaha ka dhaxaysa ama international communityga maanta jawaabtii ay noqotay sharaxaadii iyo go-aamadii يا معنيه أي دولة سومالي لان أدن وينها أي شيء شعب شي كان رير سومالي لان رير لأسعار ونشاق كمالا عند أرنكا دولة كوضا عيدا كي شاليتا صور رطي حاليتا او تقرق دقي دقال كا إعلام دقال كا, إعلام. كا ما انت حق إيسا إيسا قنا ويقن كسود دبقورا عيدا كهو قامنا